shaqaalaha iyo madaxda qaybood aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay shirku hadda wuxuu ku saabsanaan qabannay dhowaanta marxaladaha doorashada iyo dhibaatada Soomaaliya, siyaasadda guraan, dadka cabashadooda, dadku waxay ka qabaan baan ka qabnayoon uga hadlaynay, oo lama huraan noqoto walbana inaan iska wareysano xaggee baa wax ku socdaan, dhibaatadan see looga baxi karaa, khaasatan Muqdisho iyo agagaarkeeda oo la dhihi karo si gaar ah loo bartilmaameedsanaya xagga siyaasadda iyo maamuladii mataanaha la ahaa marka loo fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay kabeel ahaan, ka Soomaali ahaan, ka aqoon ahaan, ka siyaasad ahaan, ka cod ogaalnimo, waa isxog wareysanaynay. Saas buu shirkeenu ku saabsanaa. Mudan Cabdullaahi Raage, waxaa la isweydiinayaa in iminka idinku aad ku sugan tihiin meel ka baxsan dalka, dadkii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku noolaana aan la qaadan aragtidooda iyo soo jeedinadooda, isla markaana idinka oo meel fog jooga, waxaa la isweydiinayaa bal waxay noqon karto aragtidiina iyo qaabka ay dhaqan kale u noqon karto. Maxaad ka bedeli kartaan arrimahan doorashooyinka ee socda? Waxaa naga dhexeeya dalka, waxaa naga dhexeeya siyaasadda, waxaa naga dhexeeya dalkeena la wadaagno wax ka qabadka iyo taladu labay kala yihiin. Waanu ka tashanaynay waxa socda, ra'yigeena iyo waxa laga qaban lahaabaan ku fiirinaynay, waa tilmaamaynay. Mas-uuliyaddu waaye waxaa dhacaya in dadki gartaah isu xil qaamaan oo tilmaamaan waxay ka qaban karaan ay maaragtay la wadaagaan dadka. Marka dee tala wadaag iyo sida wax looga qabanayo iyo mataqaanaa isxod ogaal wareysiga waa muhiim. Waxaan garanay inaan iska wareysano wixii nala haboonna aan maaragtay ka niraabay nala noqotay. Waan ka shirnay, waan ka niri, waana ka dhahaynaa marxaladda adag ee waddanku marayo inaanay ahayn mid lagu fiirsan karo, inaanay ahayn mid la ogolaan karo, inaanay ahayn mataqaanaa cadaalad, inaanay ahayn wax la sugo. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadlaynay. Marka ra'yigeenaan mideynaynay, ra'yada iyo dhibaatada waddanka ka jirta cidda qabtana waanu la wadaagaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa tahay si aad xalka qayb uga noqotaan oo aragtidiinnu ay noqoto mid dhaqan gasho oo wax dhista, xiriirkiina marka la eego dhaqanka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo iyaga hadda ah xubnaha ugu firfircoon ee aragtida dhiibanaya, bal xiriir noocee ay la leedihiin mas-uuliyiinta mucaaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee ku sugan gudaha dalka? Aad baan isaga warhaynaa adeer. Hadday tahay horta mucaaradka, markaad leedahay mucaaradka waxa ah sharci-darro ku joogtaa mucaarad. Mucaaradku ma aha doorasho hala qabto, wax la dalka hala badbaadiyo, hala isu yimaado, hala tashado. Mucaaradku ma aha sidaa. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa dowlad iyo ciddi mucaaradka. Dowladnimadiiyaaba dhammaatay. Magacaan haysanaya madaxweynuhu waxa weeye madaxweyneyaashii kaloo kale weeye. Hal ma garanayo cidda mucaaradka kuwa. Mucaaradka ma garanayo. Laakiin musharaxiin midagu musharaxiinta hadday tahay bulshada rayidka hadday tahay duubabka iyo odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka aqoonyahanada bulshada qeybaheeda kala duwan rag iyo dumarba waa intaan ismaqli karno. Hadii marka la ismaqmaqlayo iyo marka fagaaraha la fariistahay waa kala gaaray. Cid badanaan ismaqmaqalnaa, dad badanaan naga ruuxeno, ra'yaal badan iyo aqoono badanaan suuqa u kala dirnay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan 3 qof oo la hadlo, mid kale inuu 10 la hadlo, mid kale inuu 50 la hadlo. Marka maadaama annaga jaaliyada ballaaran oo jaaliyadaha dibadaha caalamka ka kooban aanahay, daqaybihii aan u saarnay inay dadka wada arkaan, wada maqlaan, ogaadaan, curaamaan ra'yiga,
aad baan xiriir ula leenahay. Hadday gobolada tahay, hadday deegaamada, hadii ay caasimada iyo mucaaradka iyo waxa dadku ku tilmaama musharaxiinta arrimaha bulshada, aad baan xiriir ula leenahay. Dhaqanka aad baan xiriir ula leenahay. Waxaan kaloo sameynay guddi war. Waxaa jira meesha caalamka nimankan la yiraahdo oo lagu jooga Soomaaliya, waxay ku milmeen ama ku daaleen ama ay kala garan waayeen arrinta Soomaaliya dowladahooda caalamka si toos iyo si dadbanba in loogu sheego adiba siday u gaarsiin karta mudaharaad ku gaarsiinaysa iyo banaanbax cidii haddii hala kuuran qoraala ku gaarsiinaysa in guddi loo sameeyey oo ay ku wareegaan dalalkaas iyo goboladaas iyo adduunkaas oo waxa waddanka ka jira iyo dadka wakiilka uga ahaa sida aanay u firfircooneen ayaa xataa jirta. Marka keliya maahan Soomaalida guddi aan u saarnaa jira, waxaa jira dad aqoonyahana ama dad ku takhasusa maxay ahayd abuukaatayaasha iyo sharciyadda oo qoraalada diyaarinaya. Maahan inaan laba nool ama konta qofoodo Zoom isku aragtay inaan nahay, maahan. Fikrigu waa fikri wadaag ah. Geedaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo caasimada intii ra'yi wadaagi karta ama si gaar ah u dareensan in ayaga lagu hayo maaragtay dhibaato khaas ah dadka Muqdisho masalan lagu dilo, cid kastaaba ha dishe ama shabaab ha dilo ama magaca shabaab ha lagu dilee, hal reer bay u badan yihiin. Waxa la helayana hal kaloo reer ay u badan yihiin. Waxa dadka loo sheegayana bulshada Soomaaliyeed waayo oo beenta. Marka daraasad hadda aan sameyno annagaa dilka leh, annagaa xoolaha leh, annagu dilkan kuleenahay, xoolahana dad kalaa leh, annagu talada malihin, dad kalaa noo haya caqli maaha. Wayahay, marka hadda doorashooyinkan laga hadlayo, arrinta buuqa badan dhalisa waxay tahay doorashooyinka ka socda Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaa laga digayaa in iminka dalka halis ay geliyaan doorashooyinkan si dadka qaar ay qabaan. Haddaba mas-uuliyadda waxa dhacaya yaa qaadaya? Mas-uuliyadda qof walba dhibaatada intuu ka geystuu kaleeya, hadday tahay madaxweyne halkiisu dhacay, hadday tahay prime minister ku keenay, hadday tahay hay-adaha isagu magacaabay oo hadda aan lagu tilmaami karo inay sharci yihiin, haddii ay tahay maamul goboleedyada isagu samaystay iyo madaxdooda, adiba intay ku leedahay ka qaadanaysaa. Laakiin de waa shaqo qaybsano. Ninka kursiga isku dhejinaya oo maaragtay sanadka ka badan sharci darada ku jooga, waxaan umaleynayaa mas-uuliyadda ugu weyn buu leeyahay. Waxaa kaloo mas-uuliyadda iskale oo dhabarka saaranaya prime ministerkii oo meel fagaara kula wareejiyey, isagana noqday hor iyo dabadiida horena u socon gadaalna u socon iska daba wareejinaya. Marka mas-uuliyadda labaadna isaga qaadaya oo si mataqaanaa muuqata baarlamaankii iyo bulshadii Soomaaliyeed loogu wareejiyay xilka. Marka haddaba xilkiisa gudan waayo isaga kulley wax kusoo laabanaya waayo. Marka waa dembiga labaad oo waddanka aan isleenahay mas-uuliyaddii soo qaadayaa. Waxaa xilka qaadaya dadka ay adeegsanayaan oo maamul goboleedyadaba mas-uuliyadda wax ka qaadaya. Waa wax musuqmaasuq ugu sameeya ama gacan ka hadal ugu sameeya ama sida ay iyagu doonayaan ay u maamulaan oo mas-uuliyadoodii mid aan ahayn haya, taasina qayb bay ka noqotaa. Marka markii la isxisaabiyo hala gaaro. Laakiin waa caddahay mas-uuliyiinta sida ay loo kala leeyahay waa caddahay. Wax muuqda waaye dunka iyo dadka iyo Soomaalidu kulligood way garanayaan sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan laysku xareeminayn cid walba inta ay kuleedahay ka qaadan doontaan wixii dhibaataha oo dalka ka dhaca. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Raage Xuseen xildhibaan hore. Musharaxiinta mucaaradka waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba doorashooyinka la hakiyo. Waxay soo deliishanayaan in boobkii uu kordhay kuraasta qaar si cad loo qaaban baa loo buubayo. Waxay tusaale usoo qaadanayaan kursigii
بروفيسور جواري بقول يسدح نمركي سؤال iyo doorashadii ka dhacday dhulka Soomaaliya ee la hakiyay natiijadeeda ay ku soo baxay taliyaha ku meelgaarkeena wasiirka Yasiifri hadaba idinku jaaliidihiina shirarka qabanaya ma la qabtaan musharaxiinta mucaaradka in la joojiyo doorashooyinka annagu in la joojiyo iyo in aan la joojin labadaba waxaan u aragnaa sharci darro hadii marba way hadda la bilaabay aan la kansaleyn laakiin joojintu nimanka wax boodaya ama kalsooni darradu hayso waayo kalsooni darra ayaa sanad doorashadu u dhici lahay aysan ku kalsooneyn shacabka iyo xildhibaanada iyo dadka imaan doonan isbeddelka kalsooni darra ayay ka qabeen ayaa sanad hadda sharci darro waddanku u yahay marka nimankaasu ma joojinayaan wax la boobo laakiin hadda qabaa'il bay boobayaan qabaa'ilku ninkii loo keeno iyagu aanay dooran oo bulshadeedu dooran oo mataqaanaa beelahoodii dooran waaba iska hakad qabiilkiiba hakinaya haddii iyagu haki waayaan waxaa hakinaya cidii kuraasteeda la boobay ama sharci darrada lagu shakhsiyaadka lagu keenay dad kuraasta iska lahaaba hakin doona marka hadday u dhagan nuglaan waayaan si mudan oo sharciyada waafaqsan oo heshiisyada waafaqsan oo doorashooyinka waafaqsan haddii ay tahakiyaan u bilaabin waayaan dadkibaa joojinaya waayo kuraasta dad baa leh marka ninka loo keeno oo dhoobana iyagaa diidaya marka waxaad moodaa inaan xildhibaano boob lagu keenay iyo ciday keeneen inaanay ka shaqaynaynin oo aan bartilmaameed noqon doonaan oo burbur horseedi doonaan oo mas-uuliyaddu qaadi doonaan ayagana hadday la tahay inay kuraas ka soo qaataan oo codeeyaan oo ninkay rabaan siiyaan ay ku mushaaxaan ama ku xildhibaaneeyaan magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa waa taasi waa ka dhammaatay waa in nin walba ka fiirsado kuwa wax loo boobaya waa inay ka fiirsadaan kuwa la boobay wax maanta adeegsanaya waa inay ka fiirsadaan ama kuwa boobaya ama kuwa loo boobay labaduba waa inay ka fiirsadaan cawaaqibta ka dhalanaysa oo ayaga bartilmaameedka u ah oo aanay xildhibaan ku noqon doonin oo shaqsi ay ayagu mataqaanaa dadka xoolihiisii iyo dhiiggiisii la bannaystay aanay sii soconayn waa inay ku talagalaan marka waxaan sharciyahayn sharci lagama dhigi doono waxaan sharciyahayn lama ogolaan doono waxaan sharciyahayn baarlamaan ma noqon doonaan dib baa la isugu soo laabanayaa marka ha ka fiirsadeen ha hakiyeen hadday haki waayaan qabaa'ilka hakimaya wayahay mucaaradka marka la eego gudaha dalka ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba oo idinkuba hadda naqdinaya siyaasadda dowladda waxaa marka hore baa la idinku eedeynayay in aad ka qalinayseen doorashooyinkii aan bilaabanin oo aad ka digeyseen muddo kororsi mar haddii doorashooyinkii la bilaabana waxay leedihiin doorashooyinka hadda socda sharci ma aha maxaad sharci u aragtaan sharci waxaan u naqaan xalaal barqadii baa la qashaa baan u naqaanaa ma ahan corruption ma ahan dad kale wax u dooranayaan ma ahan kuraastu waa inay noqotaa dad la raaco habka doorashada qabaaliga ah ama qabaa'ilku leeyihiin oo ay xulashada leeyihiin ay doorashada leeyihiin ay go-aanka leeyihiin oo qofkay siisanayaan ayagu usoo kala codeynayaan taas weye doorashadu ma ahan annagaa idiin keenayn waxaan ma raqti lahayn doorashadu waa inay dhacdaana ma ahayn noo keena ma ahayn waxay ahayd wada hagaagsan in loo maro in la dadka doorasho loo kala diro in laysu soo doorto ninkii kala yimaad qabiilkiisa ergadiisa taaba qabiilkiisa arrimihiisa bulshada maamul goboleedkiisa isaga oo hufan kala yimaado inuu xildhibaan yahay in loo qoondeynayo loona keenayo ma ahayn waa sida aad ogtahay waxaa dhacday qabaa'il aan odayaashoodii iyo ergadoodii iyo deegaankoodii midna aanay tala ku lahayn oo dad kale loo keenay oo dad kale wax u doorteen oo dad kale u saxiixeen haddana rabaa inuu xildhibaan noqdo oo ku metelo qabiilkaas u boobay marka midka qabiilka u dhashoo boobay iyo midka u boobaya waa isku dembi waa isku qalab waa isku ra'yi waa isku qaab darro
waa isku farsama xumo. Marka waxaan is leeyahay, haddii ay xakin waayaan oo qolada wax boobay si kuwa loo boobaya xakin waayaan, qabiilka qabaailka xakinaya, waayo cidna looma doori karo ninka aanay rabin. wayahay isku dayada socda ee dadku hadal hayaan waxaa ka mid ah in golo qaran mucaaradka gudaha dalka ku nool ay sameeyaan, sidoo kalena dib loo soo celiyo ciidamadii loo yaqiinay badbaado qaran. Aragtidaas dadka qaar ayaa qaba. Haddaba iyadoo dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan duruufo kala duwan, xilligan sax ma tahay in wararkaha ay soo yeeraanoo laleeyahay ciidamo ka horjeeda dowladda iyo maamul aan kan dowladda ahaynba hala sameeyo? Sidee u aragtaan? waxa weeye horta weye aan kuguren habaar laguma darsadaalayo. Marka xunbaa la raadinaya badbaado qaran, dadku waa samreen 4 sano oo sharciyada la ilaalinayay, 1 sano dagaalka la ilaalinayay, ciidamadii badbaado qaran oo la kala diray. Marka haddii aan waxba kasoo naas cadaanayno xero boob dil assassination shabaab la heshiin barnaamij dheer oo kasii xunba hadduu soconayo, waxay ku qasban yihiin qodaxda waa la iska bixiyaa in la bixiyo. Marka waaba kasii xag jirnaa oo waaba kasii maaragtay kusii dhiiranaynaa. Waxaa jira barnaamij ay sameysteen nimankan wax boobaya la yiraahdaa, bulshada ay ayagu bulshada cayayaanka loo yaqaan Facebook la yiraah Facebook development, horumar Facebook lagu sameynay, kalsooni Facebook lagu sameynay, kalsooni dacaayad iyo waxqabad oo aan jirin oo madi lagu wareerinayo. Waxaa la qaataa in si cad oo siman oo cadaalad ah ciidamada badbaado qaran, waa ciidamada qaranka ma ahan badbaado qaran dadka meel kale ka yimid, waa iyagiyo la kala soocay, waa kuwiyo mataqaanaa xaqoodii iyo xaqdaradoodii aan la tixgelinayn, waa kuyo ciidanimadooda sarkaalnimadooda la tixgelinayn, waa kuyo la kala kooxkooxayn, waa kuyo magacyo kale loo bixiyey oo kulligood magacyo lahaad umalaysaa cabsigelinayeen. Anu baarlamaanka ka tirsana 4 ciidan oo sharciga, midna magacyada la sheegaya kuma jira. Waa hangashkii, waa guulwadayaashii, waa dabagalkii, waa qorjibintii, wixii la sheegi jiray oo kale waaye. Maahan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo magacyi magaca rasmiga ah, waa boob, waa koox lagu boobayo waay, ama ha la kooxeeyo, ama ha la beereeyo, ama ha la qaab dareey. Marka magacyada la bixiyo dadka lagu cabsi gelinayo, ma wax la qaadan karo maahan. Saraakiisha iyo ciidamadana xaqi bay u leeyihiin inay waddanka badbaadiyaan. Dowladii dowladdii ugu weyneed oo Trump baa ciidanka ka diideen inuu wax boobo. Kuwaana miskiinta ah oo xabadaha iyo qaraxa loo adeegsanayo inay ka hortagaan xaq bay u leeyihiin. Marka ciidamada badbaado inay dalka badbaadiyaanaba looga fadhiyaa, waa inaan waqtiguna weliba ku dheeraa. Waayo hadday maalinta ay sugaanba ayaga waa la sii bedelayaa, waa la sii dilayaa, waa la sii kala dallaalayaa, waa la kala tuurayaa. Marka si dhaqsaa inay isu abaabulaan oo waddanka badbaadiyaan ayagaa looga